مناسبة يسوع قبان قابيين دل نيرادة دقمدة دركين لي يا مانتا كدع دي مغالدة مقدوشو مناسبة ويكسو قيب غليان قدوميها قبل كبنادر قدوميها دقمدة دركين لي قدوميها دل نيرادة قبل كبنادر قدوميها هوريا دقمدة دركين لي سراكيشة دقمدة ايو دل نيرادة ايو هاوينك دقمدة دركين لي وحالوغاها اللي يدور كدل نيرادة ايو ليهين وعي قرنت بلشدة سي عنشورة وبحيان قدوميها دل نيرادة قبل كبنادر عبد كافي محمود مكران ومناسبة كهالي يا شيغين وحالوغ فرحة تهي دل نيرادة دقمدة دركين لي اي سو قبان qaabiyana xaflada isla markaana ay laf dhabar u yihiin dalka iyo dadkiisa maanta farxada loo tahay inaan ku sugnahay degmada Darkeenley annagoo barnaamijkii daba joogno ee madaxweynaha ku dhawaaqay sultaan in dhalinyarada maanta isku abaabusho isuna xilqaantay inay si mutadawacnimo ah ugu qayb qaataan wacyigelinta ku aadan bixinta canshuuraha kuna gudoomiye barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood qaybta koowaad oo aan rabno in dhalinyarada la baro loo tababaro siday ugu qayb qaadan lahaayeen una wacyigelin lahaayeen degmooyinka ay ku dhaqan yihiin si ay ugu qayb qaataan horumarka dibudhiska dalka isuna xilqaamaan inay dalka sidoo kale gudoomiyaha degmada Dharkeenley Cabdiraxmaan Sayid Cali oo ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in dhalinyarada degmadaasi ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u soo celinta bilicda gobolka Banaadir. Waxaa gudoomiye ku soo dhawaa degmada Dharkeenley oo markaa saddexaad ee ay naasi degmada insha Allah ta'ala waxaa rajaynayaa marka inaan la doonto waxaan gudoomiye waxaan rabaa barnaamijkan oo ku dhawaaqay gobolka Banaadir ee istiqaam من دحيرة سوني بسي وما في مجانينا يدني المحراء فربطني مع مرضى الدهوني فوالس المايلو بل الجلدات من اللي حزئي ومرتبها وما في إلا لتنسيب في جمال الكيلي أي غدل هذا مرتبه السوء أنا الأهم هوش الناس عطا عن شورت الناس عطا فالقام لو بارها الدرق وكشعر سيئنا وزولة الكيلي وباحت بها لنا مشان هما سلقان وحاك تشعرك عليك من المانتا انت جميع ورجميع الكيل اللي هلا قبله ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yiriso ayaa sheegay in dhalinta dalka in la doonayo inay ka shaqeeyaan wax walba oo horumar ah isla markaana maamulka gobolka uu diyaar u leeyahay in uu siiyo tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda qadara maanta marxaladda dalku marayo waa mid runtii muuqata caasimadan oo aan doonayno inay sii bartamaadku soo noqoto caasimadaha kala duwan kala tartantana cududda iyo cidda ku tashanayno waa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyaradiisa iyo haweenka maantana intaana dhalinyaraha iyo haween in barnaamijkan ay tusaan dareenkooda sida ay dab uga tahay inay maamulka gobolka Banaadir kala shaqeeyaan sidii caasimada loo horumarin lahaa sidii xaqaa xilqaanimaha dib loogu dhisi lahaa islamarkaana doorashooyin loogu diyaarin lahaa dalka intaasu waa mid aan kaga mahadcelinayno idinkuna dhiirigelinayno waxaan idin ballan qaadaynaa annaga maamulka gobolka Banaadir maamulkii shacabka inaan noqono shacabka sidii u heli lahaayeen dhammaan horumarka uga qayb qaadan lahaayeen wax alaalaga shoorgelin lahaa maanta oo aan joogno degmada Dharkeenleyna oo waxay qayb ka tahay barnaamijkii in muddo ah aan degmooyin ku tegaynay u kuurgelaynay xaaladda caasimadda caasimaddana waxay caasimad ku tahay waa bulshada Soomaaliyeed marka runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa maanta barnaamijkan weliba sida gaarka ee isxilqaan ee ku aadan ololaha wacyigelinta sidii bulshadu uga qayb qaadan lahaa horumarka oo ujeedadeeda tahay canshuuraha u bixin lahaayeenna aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa. Cali Jimcaale, Star TV, Muqdisho.